dadka ilaahay jecel yahay diin baa ilaahay ku jecelaada dadka la nacana diin la'aan baa lagu nacaa xagga ilaahay marka zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur'aanku ma qornayn xataa uu baxsana laakiin boqolkii boqol dadka magaalada madiina ku nool noloshooda diin baa ka muuqatay boqolkii boqol muminiin bay haayeeno ilaahay baa u markhaati kacoo yidhi waalmuminuuna kulluna aamana billaah muminiin bay haayeen dhammaantood boqolkii boqol salaaday tukanayeen rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah iqaama asalaati wa itaa azakaa sayidina cumar bnu khataab ayaa suuqa magaalada madiina soo galay iyadoo salaadii ay dhowaatay markaasuu cumar ushiisa sidaa u lulo wuxuu yidhi wuxuu arkay dadku agugay agugayaan ay masjidka u agugayaan xaggooga dambe siigadu ay kacayso boorku kacay markaasuu cumar yidhi ninkii jecel aayadda qur-aanka ku taalla min almuminiina rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaama asalaati wa itaa'a azakaa yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar ninkii doonaya aayaddaayo camaliyana ninkii doonaya inuu arko waa kuwaasaa eega buuhi saxaabadii maxamed masjidka usii socdaan innaga salaada marka la eedaama suuqa magaaladeenu muus dhimaa mise waa macmuur ya warbal ka jawaabade ha dadkaa suuqa jooga camiran ma muslimiin baa la odhan mise gaala la odhan aa muslimiin weeyaan laakiin waa muslim islaamnimadii halkaa u dhaafin nin caddaana ayaa gabadh jeclaaday oo markaa ree jabuutiy oo markaasa gabadhii loo gabadhii waxay tiri dee islaam markaabu ninkii iska islaamay aabaheed bay ninkii bartay qaraabadii bay bartay shahaadadii baa loo qabtay qur-aankii baa la baray masaajidkaa la geeyey arkaan alislaamkii baa la baray islaam baa taa laga yidhi khalaas magiciina waa laga bedelay maalinta gabadha uu rabay inuu la wareego aqalkii iyo hawlihii soo diyaarsaday ayaa odaygii inanta dhalay baa ku yidhi aabada inankaygii baa tahay oo reerkaygaad soo gashay laakiin intaad soo islaamtay maalin keliya masjidka kuguma arkina maxaa dhacay buu markaasu dhi aadeer waa runta laakiin salaada marka la eedaamo ee masaajidka laga eedaamo dad badan oo muslimiinana masaajidkay soo galaan dad badan oo muslimiinana masaajidka dibaddiisay ku hadhaan markaa muslimiinta gudaha soo galaysa anu kuma jire muslimiinta dibadda joogtaa ku jira nabiga ku salli xaaladda muslimiinta maanta waa caynkaas bal iimaankii markuu daciifay shan bay muslimiinta u qaybtameen imise u qaybtameen shan qaybta koowaad shanta waqti bay tukadaan waa qaybteenna ugu fiican maanta shantaa waqti buu tukan laakiin shanta waqti uu tukanaayo isagana baanti kama reebayso fadhikudarrika kama reebayso munaafaqadda kama reebayso khiibada kama reebayso xumaanta kama reebayso ina asalaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar man lam tanhaa salaatahu can ilfaxshaa'i waalmunkar falaa salaata lahu buu rasuulku yidhi ninka salaadiisu xumaha iyo munkarka ay ka reebi weydo ninkaasi salaad ma labuu rasuulku yidhi lama aqbalin salaadiisa muslimiinta maanta qaybta inoogu wanaagsan waa kuwa shanta waqti tukanaayo waxay doonaan baa iska laaqlaaqdaane laakiin shanta waqtiba jamaca masaajidka soo camiraan qaybta labaadina waa qaybtee baa la yidho waa afar salaadood bay tukadaan bas subaxa shaqaba kuma leh mid baan maalin kun yidhi warbal dacwadda iyo xagga shaqada diinta dadaalkayga noola kaco markaasuu yidhi sheekhow shaqo xalaalana waan ka shaqeeyaa toddoba ciyaalana ilaahay waa isiiyo waan tarbiyadeeyaa afar salaadoodna waan tukadaaye maxaa kaloo layga rabaa bu yani xaaladda muslimiinta maanta waa caynkaas soo xaalo laga murugoodaa mise waxaalo lagu qoslo waxaalo laga murugooda weeyaan qaybta kale ka liidata qaybtaasi waa qaybtee baa la yidho waa jumca tukada bas maalinta jumcadda masaajiid oo dhan waa macmuur weeyaan meel walba waddankeenna oo dhan iyo geeska afrika oo dhan iyo caalamka o dhan jumcaha ayay tukadaan qolo bas qaybta qaybta kasii liidatana waa qaybtee baa la yidho waa qolada labada ciidooduu tukata bas salaata alciidayn bay tukadaan ciyaalku dhar fiican u soo gelin isaguna dhar fiican ma soo xidhan majmaca maaragtaanay musollaha ciidda ayuu imanayaa takbiirtu marka kor u qaadaya qaybta qaybta kasii liidata waa qoladee baa la yidho waa qolada markay dhintaan masaajidda la keeno intoo noolaama soo gelin laakiin markuu dhintay buu iyuu soo galay masaajidka walaakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda xaaladda iyadoo ku jirta kama tegine waxa uu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ba
dad yar oo muslimiina muslimiinta magaalada madiina fara ku tiris bay ahaayeen ma badnayn 100,000 allamata imam adh-dhahabi rahimahullah fi sirati allama nubala waxa uu ku sheegay 90,000 ba nabiga la xajiday hajjatul wadaa walamada qaar waxay ilaadaan 120,000 iyo 4 sadaabu naciim dad yani la tiri karo wayan 120,000 laakiin maaha quality bay ahay dadkaas dad quality oo fiican oo iimaan leh oo taqwa leh oo khushuuc leh oo ilaahay yaqaana aakhirada yaqaana xaqullaah yaqaana xuquuqul cibaad yaqaana meesha ka yimaadeen garanaya waxa uu yimaadeen garanaya meesha loo socdona garanaya boqolkii boqol noloshooda waxa ka muuqata diin shariicad boqolkii boqol min kooga hoose ilaa kooga sare min kooga u hooseeya ilaa kooga u sareeya xagga cadaaladda hadday tahay xagga maxabada hadday tahay xagga cibaadada hadday tahay sayidina cumar isagoo khaliifa oo madaxii muslimiinta ayuu salaatay leylkii masaajidka nabiga soo galay habeen wuxuu arkay inaan dhallinyara oo ku tuganaya suuratu tuur markaasuu cumar istaago u dhegaystay watuur وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المزور إن عذاب ربك هل كان مركو كي يرى قرآن كقارسيي عمر بن الخطاب لك كل عيب عليه خر على الأرض مغشيا عليه والله قال عمر قولي قال لك يي بالكدن بو عمر حنون سنا وحو حنون سنا الله قرن مايو لقى ما ورحي مع تابة قلبي قيس إن عذاب ربك لواقع هذا عمر عبسدي سيئك وهذا أبي بكر الصديق رضي الله عنه خراج نين غلام باو شقين جري وأوكين جري راشنك مركاسو مالين عنت أوكيني مركاسو أبو بكر أول ويدين جري وحوران جري هل كان عنت ذاك كنتي لكن مالين تا أبو بكر ما ويدين ما سأله مركاسو أبو بكر أوكا بضي مركو اللغم اللقي أيوه لحكيتك كنت عنت ذاك مركز يا خليفة رسول الله أول إواد ويدين جرتين لكن ما أنت إماد ويدينه زمن جاهلي أيانها نفاليا تقول أنه فاليا فال كان موانا جنينين فال كان سخول أغلاقه بري دم مش غاية دي سي ما أنت إسو سيينو فال كي بري كان فاليا مش غاية دي سي ويان ما ركتاني ألابتاني نبي قايد نكا عرا فاليا إيا كاهن أتكا وحاو رمي وحاو شاقي وحا كرمي استعب فقد كفر بما انزل على محمد وان الشريعه النبي محمد لو سو دجيي كغالوباي رسول كوري نكاس نيكا فاليه وركيس رمست سيدنا ابي بكر لقمدا واف غلي حرام امس وحلال يا حرام ويا دعنتو اف غلي لي اسكا ما تجي حدنا بيو اسكو شبي اسكا سو روبي بركاس لي يا ابو بكر يا ابو بكر وي كاسو دعد لقمدي نفسها اسكا سو سارينا جوج وحد والله ما قد دارت حتى اللقمة دا على شيء دا كباقي نقول إلا هاي وديد إلا هاي دين الصواب بحضو إلا نفته صور عدم ويانه مع النفته والله سو ساري إلا هابو يدي كأنك الزمن كيه نواز زمن كيه وحان كعونين با زمن كاسا كجر راماتا أعوال بالله عني وأعوال بالله الشاقي وأعوال بالله قوهالي وأعوال بالله داون وأعوال بالله داون حسن البصري أيون نوي مدا وحو كوري يا إمام حسن عبادة دي دي يا صلاة دي دي يا ذكر دي يا قرآن كي خشوع بان الله محان سمي يا قولي شيء مرقاس وكوري لعلك نظرت إلى وجه وعن أم لين بولينا دي قف إلهي آنا كعب سونين وجهي سئنا دي اكتان أم لين بوكي هذا اكتان بني آدنا أو الله أن كعب سونين إن هذا وجهي سبدا إكتي أو سبب تاسي خشوع دي قلبك أي كاغب بحدي أي أنو ملين يا بوكي هاي إمام ثوري رحمه الله يا الله قوري وحجري هذا اللي يرى ما لا يعني أو غفلته يقصه دعي أي اللح بلوت صلاة الليل كي لهيك كحرمي بيولي
dalka. Hada Abu Bakr Siddiq ma ahayn waxa uu ku fikirayaa duyo wa aakhira weeya nabiga yiri jir kasto xaraan ku kora naarta uu xaq la cun doonto buu rasuulku yiri dasaas ay hayna dadkaas wiila shoo haweenkoogu cayn ka hayeen haweenkoogu Sayyidina Umar ibn Khattab habeen xaaladda magaalada Madiinuhu ogaan jiray habeen walba uu mar jiray guriyaha dadka xaaladoodu ka war heli jiray wuxuu arkay islaan caana leeyo inanteedii kule caanaha ino barax oo inantii ay leedahay hooyo Umar ibn Khattab ba maalin dhaweeyay khudbadeenayo arrinkaas shariicadu way reebtay markaaba islaantii waxay tiri hooyo Umarna arki maayo caanaha ino barax markaaba tiri hooyo hadduusan Umarna arkayn Rabb Umar baana arkayde yaa in arkay waagi markuu bariyay Umar ibn Khattab ninkii la socday buu ka yiri aqalka ay calaamadeey waa loo calaamadeeyay waagi markuu bariyay buu Umar inamadiisii wiilashiisii buu u yeeray markaas uu nin walba gabadh uu jeclaado ii keeno uu anu guuriyay ayaa u diyaara gabadhaan u jeclaado inaan u guuriyaano Caasim bayd aniga aab aniga ii guuri gabadhaad la jeclaado gabadha aan leeyd orodo guursa buu ka yiri waa ninkii laayo talada ummadda hayay ayaa inankiisii u dhisaaya islaantee inantee inanta caana layda bintu baayacata laban laana Cumar diin buu ku tuhmay iimaan buu ku tuhmay taqwad buu ku tuhmay gabadha markaasa inantii yareed waxay mucoy hooyo u noqotay baa la yidhi sayyidina Cumar ibnu cabdilcaziiz raximahullah khaliifkii shanaad ee cadaaladda caalamkao dhan ka buuxiyey ee zamankiisii diinta mashriq iyo maqribba gaarsiiyey ee madaalimtii reer dowlatul amawiya ay muslimiinta ka qaateen soo celiyey ninkaas ayaa ka soo baxay maaragtaana gabadha maaragtaana awlaaddeedii iyo duriyadeedii haddana Cumar uu socday waxaa la yidhi ninka aqalkaa gala waa nin shaaribal khamri iyo khamri buu cabbay markaasuu Cumar yidhi ma magaaladii madiina khamri lagu cabaya sawniga dhintay ma Cumar aqalkiibu hor yimiday wuxuu arkay ninkii oo markaas islaantiis wax u shubayso qululub qululubta ay walaashu hayaan markaasuu Cumar aqalkii ku dhacay baa la yidhi markaasuu ninkii baa yidhi yaa Cumar joogso itaqillaah ilaahay ka yaab hee anu hal amar oo xukuma ayaan jabiyey adigu laakiin saddex aayado quraan ayaad jabisay wuri maanta waa maxay waxaa la yidhi walaa tajassasu dadka muslimiintu mu'miniintu mu'miniinta kale walaalahooda inay ceebahooga doodoonin oo raacraacin adiguna ceebtaydii baa daba gashay buu ka yidhi aayadda waad ku xadgudubtay waad jebisay waatul bayuuta min abwaabiha baa la yidhi albaabada aqallada ka soo galay baa la yidhi adiguna albaabkii kamaad soo gelina waad soo dhacday buu ka yidhi laa tadkhuluu buyuutan ghayra buyuutikum xataa tastaanisuu wa tusallimuu calaa ahlihaa baa la yidhi aqallo aan kuwiin ahayn ha gelina ilaa ehelkoogood idan iyo salaanaad salaantaanood idin ka qaadataan mooyaan adiguna salaana igamaad qaadin idina imaad weydiisan buu ka yidhi markaasuu sayidina Cumar ibnu Khadaab uu ooyey baa la yidhi jib afeetuu qabsaday ayuu ka soo baxay aqalkii maalin dambe Cumar ninkii ka arkay isagoo xalaqada dhex fadhiya markaasuu u yeedhay wuxuu saddex aayadood oo quraanka ku taala inaan jabiyay ummada maadii sheegtay anigu kumaan sheegina waa ku asturay anigu be markaasuu saxaabigiina wuxuu dhimay ninkii muslimka ahaa wuxuu dhimay yaa amir almu'miniin haddaad adigu ya asturtay aniguna waa ku asturo kumaan sheegin buu ka yidhi yaa amir almu'miniin bishaareyso maalintiiba anigana khamri igu dambeysa waan ka toobad keenay buu yidhi ummad is asturaysa jacayl isku xidhiidhsan weeyaan marka boqolkii boqol zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo zamankii Cumar iyo zamankii Abi Bakar iyo zamankii Cusmaan iyo zamankii Cali muslimiinta boqolkii boqol noloshooda diin baa ka muuqata goor baan qur-aanka la kulmiyey khilaafadii Abi Bakr Siddiq Cumar ibn Khattaab baa rayiga keenoo yidhi yaa khaliifata rasuulillaah waa ka ciidankii muslimiinta baxaba intaa oo nin baa shahiidaysa dee qur-aankiina laabtoodu ku jiraa aniga waxa ila tahay qur-aanka inaan qorno oon meel ku weelagno markaasuu Abu Bakar ku yidhi yaa Cumar ma waxaad samay iga leedahay wuxuu nebi maxamed una sameeyey kaa yaale maayo tala kala keen haddana maalin dambe Cumar suurada raayiga ka dhiibta wuxuu yidhi yaa khaliifata rasuulillaah waxa ay ila tahay qur-aanka in la ururiyo waa kaa muslimiintii way shahiidayaan saxaabadii
haddana Abu Bakar waa ka diiday laba bilood buu Umar raayiga shuurada ku celcelinayay ilaa ilaahay jalla wacala qalbigii Abu Bakar uu ku sharxay in raayigaasi yahay sawaab loo baahan yahay. Markaasuu yidhi Abdullah ibn Zayd ayay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa waa saxaabigii yahuudiyiinta nabigu bara ka yidhi weeyaan ay bartay, waxaan doonaynaa zamankii nabigana qur-aanka alla qori jiree inaad nin kastoo saxaabiya halku joogaad ugu tagtid oo aad ka soo qortid qur-aanka intuu hayo. Markaasuu saxaabigaa wuxuu yidhi wallaahi hadday igu odhan lahaayeen buurtaas halkaa ka soo qaado halkaa u soo rar ayaa igala fududay qur-aanka laabta saxaabada ku qoran ka soo naqli oo hargaha ku soo qor. Laakiin amiiradayda diidi maayo waana deecayaa buu yidhiyo wuxuu bilaabay nin kastoo saxaabiya inuu halkiisa ugu tago qur-aanka ka soo qoro in walba intuu hayo. Markaasuu markii qur-aankii la soo ururiyey waxaa la keenay gurigii Xafsa, hargaha iyo lafaha geela iyo geedka timirta oo la kala dallaaciyo guntiisa ayaa lagu qoray. Sayyidina khilaafadii Cusmaan ibn Cafaan baa qur-aanka la soo saaray oo la taabacay, waa kam sana? Laba iyo labaatan iyo saddex iyo labaatan isku geed, waa imise sano? Waa imise isku geede? Afartan iyo shan sano qur-aanku ma qornayn. Laakiin dadka muslimiinta ee kontonkaa sano ama afartankaa sano adduunyada joogay noloshooda waxaa ka booqatay boqolkii boqol diin. Maanta zamankeenan soo noqo, zamankeenan kaalay, waa ka qur-aanka iyo diinta halkaas lagu duubay maanta. Luqo kasta ayaa lagu macneeyey, qur-aanka iyo axaadiistii baa laynoo kala saaray, axaadiistii saxiixa iyo daciifka iyo mursalka iyo mawduuci iyo daciifkii baa laynoo kala saaray iyo xasankii, nacam, fiqhigii baa laynoo kala dejiyey, nacam, siiradii iyo taariikhdii iyo luqadii carabigii baa laynoo qoray, oo culimo fanni walow diineed baa culimo ayuu leeyahay. Qiraa'adkii baa fanni leh, culum uu leeyahay. Xadiiskii baa fanni, culum uu leeyahay. Tafsiirkii baa fanni, culum uu leeyahay. Isku wada gee haddana duuduubo. Maanta maalin mid baa yimid oo wax yaro inta la eg buu ii keenay. Wuxuu yidhi baalka yar sheekhu ma arkaysaa? Haa, tafsiirkii baa ku jira. Intaasoo waxaa ku jirta kutub oo sunan, jamiica sunan baa ku jirta. Waxaad arkaasaan keenay, soo ima lihiduun. Baalka yar intaa la eg diintii oo kaamila ku jirta. Haa, buu yidhi haa. Wuxuu yidhi waxaan kui halkaa inoo dhigan adiga haddaad run ka hadasho bisha ayna soo dhaaftay soddonkaa maalmood salaada subax soddonkaa cisha jamaca ma ka soo qayb gashay baan kay. Markaasuu madaxa xoqdo maxaa ka dhigantaa markaas haddaad runta sheegay buu yidhi toddoba cisho maan bishaa ka tukaday buu yidhi salaada subax. Dee waxaan ka yidhi diinta halkan ku jirta diin kuma noqonayso, diinta halkay ku jirtaa jazaan bima kaanuu yacmaluun baa ilaahay yidhi caza wajalla, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dadku intay diinta akhriyeen laga abaalmarin maaye, intay ku camal falin baa laga abaalmarinayaa. Boqolkii boqol maxaa zamankii nabiga dib yareeyey in dadka muslimiinta boqolkii boqol diin noloshooda laga helo iyadoo qur-aanku uu qornayn u baahsan yahay. Maxaa zamankeena oo diintii bahalkaa lagu duubay loo laayahay magaalo yar tuulo yar oo boqolkii boqol salaada wada tukada? Diin kaamil ahaa dambaysa halka ay dhig boqolkii boqol maxaa loo waayay tuulo dadka ku nool ee muslimiintu salaada ay wada tukadaan? Bala fahmi war ma fahmti maasha wacdi aan umay, wacdi aad ku raaxaysataan aan umay, waxbaan isdareensiinaynaa, waxbaa inaga maqan, abaahe waxbaan tabaynaa kaan samayno adiguna dee dareen oo wax daran yeelo waxba ummadda ka maqan. Oday baa inankiisi uga dhintay beer, beertaasi inamadu intuu noolaa maalinna may jirin, laakiin manfacada beerta laga soo gooyay aqalka loogu keenaa. Khudaartan beertii aabbaa laga keenay, lacagtan beertii aabbaa laga keenay, gaadhigan beertii aabbaa laga soo iibiyey, gurigan adigaa lagu dhisay beertii aabbaa laga soo iibiyey, inamadu maalinna ma aragtaana beerta may jirin. Odayguna nin daki oo caqli badan buu ahaayo, beerta wixii ka soo baxa boqolkii konton beertu ku celiyaa boqolkii konton isagaa isticmaala. Odaygii baa dhintay, wiilashii beerta xaggeega umay kicin, waxay gurtaan manfacada beerta ka soo booda. Bas beertii maxaa yaraaday?
beerta markii la soo gooyo dhaqaalaha ka soo baxa boqolkii boqol way isticmaalaan. Abooda muxuu ku celinaya boqolkii konton lagu ku celinaya beerta? Motoray leedahay, ceelal bay leedahay, cagaf cagaf bay leedahay, shaqaalay leedahay, daaway leedahay, ilaalin bay leedahay, shaqaalay leedahay, nidaam bay leedahay. Waxay idhahda annagu waxaa maay shaqaleeda maahine manfacadda beerta un baan cunaynaa. Maxaa dhacaya markaas? shaqaalihii beerta dhaqaale laynima hayo iska fadhiista, xaba dhaqaalaha geedka uba baxay, midhahana waa laga goostaaba iyaku aynay mota. Maxaa dhacaya markaas? ceelashii baa fudhaya, motoradii baa bilaa gaasool noqonaya, bilaa naafto noqonaya, beertii maalinba geed baa dhimanaya, manfacadii beerta ayaa yaraanaysa. hadday boqolkii boqol macaashaya boqolkii soddon bay macaashayaan, marka dambe maxaa la odhan doonaa meeshani beri maxay ahaan jirtay? beer markay ka tagtay ka baabaadana maxay noqon gaaba kayn hadday noqotana maxay noqotaa? bahalo galan bay noqotaa. maxaa ka maqan beerta? dacarkiibaa ka maqan. misaalkaas maanta nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ummaddan wuxuu uga tegay shareecad kaamila, alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diina. ilaahay baa diinteenoo dhammaystiray oo diintu waa kaamil weeyaan, walaakiin dadaalkii diintu ay ku kaamil noqonaysay nebigu ummadda uga tegay, mise ka qaatay bal iga jawaab. dadaalkii muu ka qaatay oo salaam u yihi ummadda idiiyay, mise wuu uga tegay? nacam, wuu uga tegay. ma qarin, wuxuu yidhi alaa laa nabiya bacdii, aniga nebi iga dambeeya ma jiro, walaa ummata bacdikum, inigana ummad inaga dambeysa ma jirtee, kiina maanta ila joogay xaadirka kiina maqan risaalada gaadhsiin. balliquu canii walow aaya, balliquu waa amar weeyaan, uuna amraya balliquu gaadhsiiya weeyaan, canii waa tashriif weeyaan, aniga iga gaadhsiiya ummadda weeyaan, walow aaya waa takfiif weeyaan, waa lagu khafiifiyo aayad haddaa taqaana aayadda ummadda ku anfacba lagay